الله صحابي انا قد كنا ابريرن ويبو اقسم يا ملايكه سوروان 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 وحيلة برنامج كنا ولاد بسكالة بدون دون واقت كسائد إرفع دموي أنتي أصحاب البرنامج كدب من أقول لك وقت كلام كبار هنا ما دام هانت قد كيورير نويو يشيغا أنا إذن كأنا كان عنوى مكتب برنامج إنا إذن بالعبة أنا هدن دحنا أغتبو هاتي جانا هاي برنامج كدب من وقت كلام فوق لها عبدنا لي ما يودهاي ولا لقتك عدي بايا هاد مركل هاد يلقى مقتك لقتك وفي العنية عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا المعسود هو ولا دوية ولا القلب نورت ولا لا أنا ما عايو حالة ده محمد ما تنقل سويسر رامي جوغا ما شاء الله سدوا مركا ولا لو حاوي هرتا وحا معلومات كو سو باتاي ادو ين حا كو سو باتاي ادو تد للي هي دينتي وحا واي كبخان تد خنيسين وحبي كشيكين الموت طيب ايه مركا والله ادي اد با معناها يعني قرانسا والله اد با معناها لوغ خمانيو دي قفكي بلا ادن ادو اركابا اد بي وخمانه موت marka wallahi waxay nafsadu siinaysaa ama yeen waxa weeyaan ay qofkii bila aadanay tahay macnaha islaanimadu ay xataa tan qays inuu macnaha haddii macnaha wuxuu wallahi uu ka adkaysan karo ma okay wala la dhamaa xafta inna dhalinyarada magaca nooga ciyaaraya walaahi walaal waxaan horta kula talin lahaa inay horta ilaahay soo hadiyo waan leeyahay ilaahay soo hadiyo waxaana kula talin lahaa wallaahi insha allah ilaahay inuu soo hadiyo waxa weeyaan uu ilaahay la kara qabto laakiin hanaa iska ilaaliyaan waxa weeyaan dadkan macnaha gaalada iyo waxa weeyaan dadkan ay aad u dhex joogaan si aan looga faa'iidaysan waa run walaal horta aad iyo aad horta dadkii life paint iska soo galaan bay leeyihiin waxa weeyaan sidaan aanu nahay horta dadkan waxa uga koow horta ninka oo dadka u horseeday dad waaweyn buu ahaa wallaahi waxa la dhihi karaa anuu aan ra'yi ahaanteeda aan is dhihi karaa waxa uu horseeday waxa uu dad waaweyn islaan maama milyuun la dhihi jiray iyo ninka dabacaseer la dhihi jiray wallaahi dee dad aad u waaweyn oo waxay ahaayeen macnaha dee dadkii waxay noo sheegi lahaabeen mogta dadkii baa intay soo islaamiinta laaleg baa intay soo galaan bay leeyihiin lifeka intay soo galaan sidaan aan nahay maxay ismariya maxay sili balaayo ka shakeenan mogta marka walaalo insha allah ilaahay dadkan ha garab qabta waan lahayn maxay wallaahi waan yaabanahay billaahi billaahi allah salaal ugu dhex jira wallaahi sanad walaal ilaahay ma ilaah soo sahbiyo dadka soomaalida oo halaysan qurba waa la wada jira laakiin yaani in dhan buu jirtaa aniga waxaas dhaaf dadka dhaqan xumada ay sameeyaan
من حيث لين عدانك قرب هاي جنسية شرعي هاي جنسية هاني لا أكون سنادو I don't know ألاك جوكتاي ولا أنا وشك بك horta wallahi waxa weyn walaalo waxa weyn horta dadkan waxa aad u diintaada laguma siin diintiisa qof maanta la faragelin karaa horta anigu meeshaan horta joogo qof la odhanaya intaa diintaada ka baxo muslimnimada waxba kuma helaysid waxaan dadka kristaankaaba wax lagu siiya taa lama dhihi kara moogta marka walaalo wallaahi dee waxa dadka wax ku qasbi baan aan u garan lahay dad lacag la siiyaan way jiraan baan is leeyahay oo dee macnaha la leeyahay diintiina iskaga bax waa dhici kartaa taas wallaahi dulaasa soo samaystay buu ku leeyahay haddana waxa weeyaan sidana war wallahi waan yaabay anigu waan yaabay wallahi bilaah yaab ilaahay baa wallahi dadkii ka dhamaaday 2017-kan waa dadku saan weeyaanba wallahi sanad ha ugu badnaataba marka walaalo ilaahay soo hadiyo waan leenahay insha allah marka barnaamijkan aad ku jirtaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay oo dee dadkii aad wax u sheegaysay oo waxa weeyaan dee aad wax kula talinaysa dad badan oo wax kula talinayo oo macnaha oo waxaa jira dee dadkii wax u sheegi lahaaba ayaa halkan ayaa ku imanaya moogtaan kusoo wacay marka walaalo ilaahay waxaan leeyahay ilaahay soo hadiyo dadka insha allah waa maadsanta inta waqtigaada aanoo hurtaa barnaamijka igala qayb qaata inta dhalinyarada aad wax u sheegtay thank you waa lagaaga aadaa mudan naadir aadaa mudan hayee naadir hayee okay wala hayee naadir okay qofka kale ee ribo farta soo taabo الله انا يا قبطة الو سيسكوين ايوه ورديده ياسر سولا ولا لا وان دوه وان دوه كل الا مركه hatto waxaa jirto hadda waxaa jirto wiilka oo maxalada naas hadurtay oo la sheegay dadacaha infant alo mali maqlato marka wiilka dadacay hayeen u dhahay saan waay ka dhuco waay oo ay qofka bini'aadamka lama caay mugta waxaa loo sheegaa mugta waa la waaniga qofka loo nasteexaya laakiin hadda cunugu waxay ahayd su'aal oo in la weydiiyo naaso waa doratee hata waxaad alaabtum iska jarta mafahant wallahi ninki waa lacaynaha wax walba su'aasha in la weydiiyo dadaa dhahayan maxaa la ilaahay u toobakeen isaan yeel ninki ilaahay u toobakeena su'aasha hata waxay in la weydiiyo naaso waa doratee ya ama walba maad baqabinba adkaaga ma lahayn ma iska jarta mise walba maad qabin albeeg may awl waa qabiye waa ku dhashay infant laakiin su'aal ahayd in la weydiiyo maaska waaba doortee alaabtana ma jirto infant kadib la waani kadib la waaniyo wax loo sheego loo nasteexeeyo hadduu kasoo naqasho leeyahay lasoo celiyo hadduu kasoo naqasho lahaynna oo baalkan ku yaalo inbaha loo sameeyo infant oo alaabta naaga oo toos la beerto gal asaga xagga naga dhig gabadha soomaalina ha sheegan gabadha kale waxaa la habeen hor habeen hor gabsaar ay qabtay xalar timihii soo jartay bu isu qaadisay naasiib banaanka soo dhigtay naaga ku sita taagan ayadan haqiiq halaysiyo waxaan ku dhahay tomay ummada hal waashay bartan fand waa labada waashay markay dhahayso naag guriga aan keensada ay xoogarto si naag naag u xoogato waxa qalaal isku sheegay mugtaadi ka warraade naag ajid ka soo wadatay maya laba qof oo maxalla hadda dadka ragga maxalla dhibaato isugu geysan karaan oo isjaafay karaan laakiin naag naag adey xogta xataa maxay ka qaadi waxay dhahay dhibana ahay waa li xooga saan waay maxay dhibana ku taa maxal u xooga waa fahmi la aniga walaalati yaasir oo gabadhaas ani xal dhan baan daabinayay wiilka waan fiiri waa laakiin gabadhaas xaaladan anoo daabinaya walaahi hurdiiba tagtay gabadhaas kasto maskaxdeeda waxbaa ka qaldan
maanta qaniisiintii مي أمد مي maamuliyiin waxay sheegayeen raiska meesha laga galana way taqaantaa way ku dhufatay. Habeenku hore gabsaar ay qabtay gabadhaas micidhihiisa waa la kufsaday. Haday سبحان labaad gabsaarta way dhigatay, maxay iga qaadi kartiin ha Soomaaliya lacagiisa aruuriya bangiigu soo rida ana ilmaan dhale ilaa ilmaha nooda ilaa ilmaha nooda waxay kadib waa la kufsaday qaniis ayaa la أمد هذا بيري أمد أمد يوروب هو على توم فاتي أمريكا هو عشان واي مركز يعني ماشي إن لحر حر الربي تليفون على لود ديبي لايف كان برتين فانتي صح. هيا ابو ايوه القفا اخرنا يا ريس مركز وح مركز وحاكر ولا سميات دي كان العيق قاتان فانت إن قال ذا يوم محلي وحاجران وتضحوا الجرو العيق هو قاتان بوحنا إفافنا يعني إيش ما لما ذا الشيء هاي العيق هو قاتان فانت anaga oo markaa iska dhigaysana hay ada jiraan oo dhaqan xumada oo faafiyaan waxa la xun faafiyaan ayaga waa shaqaysu hubaan anagana waa daabaheena baa wax dad fiican u maleena baa dad oo la soo xumeeyo dhibaato loo geysto waa dad ajaafisan faanta oo lacag qaadanayaan oo shaqaysa hayaan dad la waxa lacag qaadana in muslimiinta ay bayaan abu ha sa hadda maxaa kula talinaya sayaasro walaal labada qof markaa waa ijaab markaa waa ijaab والله وحلاه الله سبحانه وتعالى ويل كاد أصلا محلاه أوتو ناك توا ناك فتالد واي وعبتو وجيد وحب أوقف نورش كده عصام واي بحيد واحد ما جرام فانت لكن ويل كاد أو محلاه أو شيء جاي ولي فرح مده هاي وحلاه نهاي هدو محلاه جارس لي هاي ويحس ألا تيجي سكجرين الله سبحانه وتعالى صلى الله أبو سماري نو مبكر بتاعنته وكود يعوي هنا مفانت والله وارنت أول على ويل كاسي haddii lagu kufsado walaalo macaan lagu kufsado lagu haleeyo laguma dhihin naasi sameyso naasaha hadda dib u celin kartid celi xoolahaaga daas ka jarin naheyso ha marka si wacan marka hadduu ka gaaris leeyahay hadda waxaa leenaha soomaali maxamed halaga gaara ninkaas ma fahanta tartib waxaa loogu sheegay caayad iyo qaylida halaga dhaafa marka dhammaan waa salaamayaa un ku taaganaha boqoradeeda oo ku aaminsana allah ku xafido kal ilaa beeqan ku salaama heer nowri aslina hawl dhafraana ma fahanta Thank you, Yasser. Thank you, Abu. I bokra del ta Allah ku hafidha ya ba. Asli jumla. Ada ma santa. Niban Abda Ali Walali. Ya udi mana rabta? Ya udi om. Yaudah ini Abraham sekarang kehalangan mau dimerta. Ayah ayah ya dahir love dahir love dahir love sedo sedo malah seru kuta ya nih. Kamana alaikum salam kash suka. Okay. Liba Abd thank you walalo. Adi ada masan tak. أنا ولا لا أصحابي ما قد كان يقف إنه تيجي شيء قبل سليم صار قبل أبها بسم الله جمن ربنا ولا لا لبنان ولا لا فتك هلولة ريس سلام وعلى وكاك هذا ولا لا كيف فتك عدي ما تحسر داهر لوف داهر لوف داهر لوف ما نسيق هنا ريس وانكو سلامة داهر هو لقصوق ابتبراد اتفاق السلام ما انتو حالة جهد لايا تتقني سينتي ايه او معنها libano aw hees mu jirto ah
أنا وحن كهلي رسمي برنامج كذا منطق نور أدي أدي أمها سنتهاي أبوانا ديولا أدي أدي كشرف كولي thank you وحاولي جعلان لها إنا برنامج كأي قلقي بقالته منطق نور السلام عليكم.